gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka golaha wasiirada xildhibaanada dowladda federaalka ah xildhibaanada galmudug siyaasiyiinta mas-uuliyiinta salaadiinta odayaasha dhaqanka dhallinyarada gabdhaha qaybaha kala duwan ee bulshada saxaafadda ciidamada qalabka sida dhammaan kasoo qabgalayaasha munaasabaddan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaan kadib mudanayaal iyo marweyn walaalayaal waxaan kaga mahadcelinaynaa soo dhoweynta diiran walaalnimada iyo kalgacalka iyo sharafta badan qoraxda kulaylka badan oo muddada taagnaydeen noo taagnaydeen aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer badiiradley waxay ahaayeen dad lagu yaqaan nabadda iyo wanaagga iyo bulshada soomaaliyeed magaalada u dhan tahay waa magaalo lagu yaqaano inay dadka xumaantana iska reebaan wanaaggana isfaraan halkaana waa ka caddeeyeen runtii waxa weeyaan siday ugu xun yihiin wax kasta oo dhibaya bulshada wax kasta oo ka hor imaanaya horumarka iyo wanaagga iyo dowladnimadana waa caddeeyeen sida la sheegay dowlad jacaylka iyo kudhaqanka dowladnimada iyo sinaanta iyo soomaalinimadana waa sheegeen waana caddaysteen taariikhna waa uleeyihiin aad iyo aad baa runtii lama soo koobi karo maanta aad mudan tihiin markaan intaas taas uga baxo baahiyaha laga hadlay sida degmada oo kale bandiiradley bulshadeedu waxbay qabsadeen waxbay dhisteen meel fiican bay wax soo gaarsiiyeen sidaa darteed waxay mudan yihiin inta dhiman in loo dhammaystiro gurigan quruxda badan iyo dhismayaashan loogu adeegaya bulshada oo dhisateen iyo meelaha kale oo badan oo la dhisay iyo xitaa sida magaalada loo dhisay intaba wayna soo jiidatay aad iyo aad baanan inta ay tahay suurtagal wax uga qabanaynaa insha allahu tacaala degmada bandiiradley habraaci degmooyinka iyo sidii degmooyinka shuruucdu ay nafaraysa loo marayay ayaan dhammaystiraynaa habraacan u maraynaa kadibna degmaan ka dhigaynaa insha allah saldhigga waa dhisateen wixii idanka dhimanna gacan buuxdaan idinka siinaynaa si ay amniga loogu sugo sidaad amniga ugu heelan tihiin sida magaaladan nabad u tahay sida magaaladan mar walba shirarka iyo goblaha nabadeed loogu qabto waxay leedahay xagga amniga taxgelin gaara arrimaha caafimaadka iyo goobaha caafimaadka waan tegaynaa waan ogaanaynaa baahida waan u kuurgalaynaa inkastoo hadda safar dheer iyo socod ku jirno waxaan rabnaa xilligan adag ee lagu jiro iyadoo markii horeba caafimaadku waxa ugu muhiimsan bulshada ahaa haddana duruufo caafimaad oo cudurkan covid-19 oo adduunka faraha ba-an ku haya uu jiro waa lagama maarmaan in si taxadar gaara iyo il gaara la saaro goobaha caafimaadka isbitaalka waa tegaynaa baahidana waa ogaanaynaa meelaha ku habboonna waa la xiriiraynaa insha allah si loogu dadaalo ama loogu gurmado baahida ka jirta isbitaalka walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin waa idiin soo laabanaynaa waxaan ku jirnaa safar wadatashi iyo nabadda ku saabsan bandiiradley wa fadhi baan isugu imaanaynaa waxyaabaha hoosoo dhan waan ka sheekaysanaynaa inta hadda ay tahayna si toosaan isu dul taagaynaa insha allah soo dhoweyntiina diiran niyadsabidiina walaalnimadiina mar labaad iyo mar saddexaad waan kaga mahad celinaynaa adiyaa aad mahadsantihiin safarkoo dheer darteed waa soo gaabanaynaa
reer dambiyeelay guuleysta guuleysta war maatantii wana hoos aan ku sameeyay.